xubnaha socdaha urur goboleedka IGAD ayaa kulmo gaar-gaar ah kismaayo kula qaatay musharaxiinta iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guleed Cumar Xasan ayaa warkan si aan baqaadaya. Wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Cali Guunyo oo maalmahan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa mas-uuliyiin kala duwan kala hadlay doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxtinimada maamulka Jubbaland. Ergaga IGAD ayaa maanta kulan gaara la qaatay ama Kismaayo kula qaatay xildhibaano iyo qaar ka mid ah musharaxiinta, kuwaas oo kala hadlay sidii doorashada Jubbaland u qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah oo loo dhan yahay ka qaybgalkeeda. Kulankii gaarka ee dhexmaray qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo IGAD ayaa waxaa si gaar ah iskula meel dhigeen in IGAD gacan weyn ka geysato arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyagoona warbixino laga dhageystay xildhibaanadaasi. Kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay senator Axmed Xaashim Maxamuud. Waxaa la qaatay kulanka, waxaanu ahayn baarlamaanka labadii gole, aqalka sare iyo golaha shacabka ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn 9 xildhibaan oo mid walba meesha mataqaanaa doorashadiisa ay gobolka Jubbaland ay ka wada socdaan. Aad iyo aadna waxaa lagu faraxsannahay wadahadalkiina dhexmaray inuu ahaa mid wax ku ool ah, mid danta guud taabanaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee IGAD ayna weydiisay ama waqtiga aynu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaanu doonaynaa inaan ka wada tashanno, isla garanno doorashada halka ka dhacaysa Jubbaland sidii ay u noqon lahayd. Maxaan ku idhaahdaa dib la-aan dhacda, waxaa kaloo soo qaadeen oo aada u danaynayeen. Maxaan ku idhaahdaa haweenka roobka ay ku yeelanayaan ka qaybgelida baarlamaanka soo socda, waxay aada u danaynayeen. Wuxuu ahaa international iyo maxaan ku idhaahdaa Soomaaliduba inay iyagoo wada qanacsan uu fulo maxaan ku idhaahdaa kulanka doorashadaas ay sidaa u dhacdo. IGAD oo shalay soo dhistay iyadu maxaan ku idhaahdaa 2013-kii soo dhistay, in maxaan ku idhaahdaa wixii ay soo dhistay inay sidii maantana ay u garab istaagto. Dhinaca kale, wafdiga ka socda IGAD ayaa kulan gaara la qaatay musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Shirkan ayaana musharaxiinta waxay ku soo bandhigeen tabashooyinka ay ka qabaan madaxda maamulka Jubbaland. Wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Mr. Guunyo ayaa sheegay in IGAD ay ku baaqayso in doorashada Jubbaland ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah oo dhammaan dadka reer Jubbaland ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay ka shaqeeyaan xasiloonida doorashada Jubbaland. Waa muhiim in codbixintu noqoto mid hufan oo natiijadeeda lagu wada qanci karo, ayuu yidhi wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya. Wafdiga IGAD ayaa tega Kismaayo isniintii lasoo dhaafay, waxa uuna kulamo la qaateen intay ku sugnaayeen halkaas mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa inay dhacdo 24-ka bishan aanu ku guda jirnay Agoosto, waxaana ka soconaya magaalada Kismaayo olole xoogan oo musharaxiintu ugu jiraan inay ku guuleystaan tartanka xilka ugu sareeya ee maamulkan. Axmed Madoobe oo tan iyo markii la aasaasay Jubbaland 2013-kii madaxweyne ka ahaa maamulka Jubbaland ayaa hadda u tartamaya xilka markiisa saddexaad, waxaana musharaxiinta kale ay ku eedeeyeen inuu afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Awdheegle. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo gaari qudaar waday ku haleelay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Cabdullaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada oo weerar ku qaaday deegaan waa degmadaasi ayaa si buuxda ula wareegay kadib markii ay ka saareen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
تريها عيدا كالوكتا جنرال أدواء يوسف رايق والله اللي ورباهنت الدولادة أيها شاقين عيدا كاسيدة قار كاوتو بران يكمان دوستا أيها الشباب كسارين أو ديقلي كدفز كهرمات كوبان وكرد عيقودها الدقمة داسي سيدو كالي تريها يا حسين هاتن عيدا مضو باردتان لغو حقي جنو عمليقية كوضان هالكاسي حالة دا يا ولي كعسان يضو دقاقية لقدريما يو نواحيقها الدقمة دا أو ديقلي وقبل كشب الله حسين dina akale wararka la duwan ayaa ka soo baxaya qaraha leelay gaariga la socdeen dad shacabaha u marayay qayb ka mid ah isla gobolkaasi gaarigan oo deyn ah isla markaana qudaar sida ayaa la sheegay in ay miino la kacday xilli ka soo baxay deegaanka mubaarak kuna sii jiray degmada awdhiiglo ay maanta la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya inta la xaqiijiyay waxa qaraxaasi ku dhintay ilaa iyo saddex qof halkay ku dhaawacmeen laba kale oo kamid ah dadkii la socday gaarigaasi ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dawladda oo ku aadan qaraxaasi inta badan al-shabaab ayaa weerar dabagal ah iyo qaraxyo ciidamada dawladda ee ku aamisan kula eegta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday nin u dhashay dalka Ingiriiska فاضم عبد القادر حسن يا وركن سيام بقاديسا محكمه قبل كبنادر ايا غوان waxay ka soo saartay dacwad loo heystay in uu dhashay dalka Ingiriiska kaasoo bishii Janaayo laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde Andre Brain Ireland oo 48 sano jir ah ayaa loo heystay in walxaaq qarxal galay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isla markaana uusan qalabkiisa ku wargelin laamaha amniga oo naqalqal geliya yaliir amaanka أحمد عبد الله محمد كحجين كحريلاليها قرن كايا شجاي نارين تاني عيتاي وحصولها لابتي أين كيني كرتوسم عدري عقاب تامر كسيل جرد ذي سنها وعقاب كفلنا يري إن أي علي صار مهنا عصو كلا إن أرين كاس أي كيني كرتو عبسي جليم إيوس سمع عدريب أي ربورادن حرجينا إن نقطه أرين لغو إبراقاتو أن أرين تاس مردمه ay sadicin mar raay soo dhacday mar raad soo laabatay ciqaabta lagu riday ee sanahan oo isugu jirtay xarig oo muddo xira ah iyo ganaax $7,000 waa ciqaab run ahaantii ku filan taas leeyahay inay celiso arrimaha noocaas oo kale ah dhinaca kale abukaati cabdirashiid maxamed aadan waxa uu xuseen sharciga dalka uu yahay mid shaqeynaya isla markaana qofka ajnabiga iyo kan soomaaliga oo sharciga hortaagan haddii la raaco wada saxa loo marayo ayuu yiri in laga gaaro go'aan cadaaladda ku saleysan xasaasoo ayuu loo eegayo sharciga internationalka ah ama dowliga ah waxyaabahan inay sameeyeen waxyaab mamnuuc ah halkaas marka waxaa ka cadaatay in sharciga dalka uu shaqeynayo qofka ajnabiga ah iyo qofka soomaaliga ah oo sharciga hortaagan haddii la raaco wada sax la raaco in laga gaari karo go'aan cadaalad ku saleysan ugu dambeenna waxaa xukunka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Muuse Macalli Maxamed haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaashida ee daxfiiska ciidamada guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23/7/2019 markii ay dhageysatay dadkii xafiiska ciidamada guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 414 ee xeerka xuquuqda jamhuuriyadda markii laga sheekay maradiyada loo keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay markii ay aragtay marad muujinta loo keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasnadood iyo jaakad oo ku xabbada celiya ah markii ay laga sheekay dadka difaaca ee qaranka ee sanaha oo waafaqsan qodobka 411 ee xeerka xuquuqda jamhuuriyadda markii ay aragtay cadeymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qaranka ee sanaha markii ay dhageysatay dooda gabagabada xafiiska xeerada guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 419 ee xeerka xuquuqda jamhuuriyadda markii ay dhageysatay dooda gabagabada ee xafiiska qaranka si waafaqsan qodobka 419 ee xeerka jamhuuriyadda maxkamadda waxay u cadaatay koob in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay ku jiraan in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne eedaysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah labo in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka aqaabta guud ee jamhuuriyadda sidaas darteed maxkamaddu waxa ay
كوي سي اي سنه قبل بلد كلا 326 332 خارج اقاط الجمهوريه ايضا لو هي لا يقبل كاسد يا فر خيرك نبت جبير الجود وحينا كو حكمتي انت وخرناي يا جناح 3000 دولار فخانا يا كفر المحكمه وانا خرنتها ninkan u dhashay ingiriiska ayaa ciidamada amaanka garoonka muqdisho waxay qabteen 6 bishii July in kasoo gudubnay sanadkan in ku gudujirno 2019 isagoo ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta in ka badan 300 oo arday ah u qabatay imtixaan ay ku heliyaan deeqo waxbarasho oo heerka jaamacadeed oo lacag la'aan ah wariyeyna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakkil ayaa warkan faahfaahinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda samafalka Hormuud Foundation ayaa maanta qabatay imtixaan fursad loo sii inay ka qayb galaan ardayda sanadkan dhameystay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka iyo sanadii hore ardayda imtixaanka u fariisatay ayaa tir ahaan gaaraysa 300 arday waxaana Hormuud ay bixin doontaa qarashka ku baxaya jaamacadaha ay dhiganayaan ardaydan gaar ahaan kuwa ku guuleystay imtixaanka Cabdullaahi Nuur Ismaan waa madaxa hay'adda Hormuud Foundation oo furay imtixaanka ayaa faahfaahinta bixiyay waxana uu sheegay in sanad walba ay qaban doonto Hormuud imtixaan noocan oo kale ah deen waxbarasho Hormuud Telecom waa barnaamij bilowday sanadkan socon doona kaas oo ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartami doonaan deen waxbarasho ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom sanadkan hadii Allah uu yiraahdo waxaa ka qayb qaadanaya soo diiwaangelin ee qabtaan ee 300 oo arday imtixaanka waxaa lagu talagalay inuu noqdo imtixaan u dhacay cadaalada oo loo siman yahay qofka sana aqoontiisa uu ku soo baxo qofka soo imtixaanka ku guuleysta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay sii doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4 jaamacad dhiganayo qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaar ka mid ah ardayda ka qayb galaysa imtixaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa u mahadceliyay maamulka sare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Hormuud Foundation intaba waxaa mahadsan Allah subhanahu wa ta'ala noo soo qabtay maanta inaan imtixaankan fadhiisano waxaan aad u mahadcelinayaa Hormuud Foundation iyo shirkadda Hormuud oo noo soo qabtay kulan balan qaado imtixaankaas ardayda kasoo baxda inay bixin doonto dhammaan qarashaadka ku baxaya ardaydaas uga bixi lahaa jaamacadaha ay dalka ka dhiganayaan arday walba ayaa dooqday kulliyad walba uu jecel yahay ilaa 3 kulliyadood ayaa la ogolaaday arday walba inuu dooqdo waxaana 10 ka mid ah jaamacadahaas ay ku dhigan doonaan hanaan free ah ama lacag la'aan ah oo ay bixin doonto lacagaha ku baxaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Maxamuud Cabdinaasir Soofeysan ayaa warkan qaadaa dhigaya Mudane Cabdi Haashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Mudane Xasan Xamza Azad gudoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo taageerida hawlaha gudiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Qatar waxaana sidoo kale kulankaasi goob joog ka ahaa gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare senator Abshir Maxamed Ahmed iyo xogeyaha guud ee golahaasi
dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir uga qayb galaya dalka Koonfur Afrika. Nafisa Xuseen Cabdi ayaa warkan ino haysa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo dalka Koonfur Afrika ku sugan ayaa halkaasii uga qayb galaya shirka afhayeenada baarlamaanka Afrika oo marti gelinayo dalka Koonfur Afrika. Shirka waxaa ku sugan gudoomiyasha baarlamaanada dalalka Afrika kuwaas oo shirkoodii diirada ku saari doonaan arrimaha ay ka mid yihiin qaxootiga iyo barakacyaasha qaarada Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa dadyooga Afrika oo dhibaatooyin ku haysta dunida iyo gudaha dalalkooda. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa horumarinta iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo isku gudubsigiisa iyo wax walba wax wada qabsiga wadamada Afrika. Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay inay shirkaasi ku soo bandhigi doonaan dhibaatooyinka heysta qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliyeed si xal loogu helo, maadaama baarlamaanadu ay ansixinayaan xeerarka dowladdu ay ku shaqeynayaan. Anaga Banka Afrika waan ka midnahay, waxaana hadda laga hadlayaa guud ahaan qaxootiga iyo barakacyaasha Afrika. Marka anaga shirkaasi waxaan ku soo bandhigi doonaa arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaalida iyo sidii xal loogu heli lahaa waxyaabahaasi ayaan diirada saari doonaa, maadaama ay jiraan Soomaali badan oo ku dhibaateysan daafaha caalamka. Dunida maanta qaxootiga waxaa lagu qiyaasayaa 68 milyan, waxaana 14 milyan la qiyaasayaa inay yihiin Afrikaan, ayuu yiri gudoomiye Mursal. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dhawaan gaaray dalkaasi Koonfur Afrika maalin ka hor, iyadoo soo dhaweeyeen madaxda safaaradda Soomaalida ee Koonfur Afrika waxa ayna la yeesheen kulamo isxog wareysi ah. Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabelle. Madaxweynaha Filibiin Rodrigo Duterte ayaa qorsheynaya inuu la kulmo dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping si ay uga wada hadlaan muranka dhanka badda ee u dhexeysa labada dal. Hogaamiyaha Filibiin ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago dalka Shiinaha kadib markii uu cadaadis kala kulmay shacabka waddankiisa ka oo ku aadan inuu u dagaalamo dhulbadeedka ka maqan. Maxkamad ay qaramada midoobay leedahay oo fadhigeedu yahay Heeg ayaa go'aamisay kiiska muranbadeedka 2016, waxaana la sheegay in Shiinaha uusan weli wareejin dhulbadeedka uu haysto. Beesha caalamka ayaa ugu baaqay labada waddan inay si degdeg ah xal uga gaaraan muranka ka dhexeeya, isla markaana ay dib u soo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee hakadka ku jira. Ugu dambeyna, ergada ka socota Mareykanka iyo kooxda Taalibaan ayaa u muuqda inay isku afgarteen qodobada ugu waaweyn ajendaha wada hadalka, iyadoo sida wararku ay sheegayaan ay dhiman tahay in laga wada hadlo qaabka loo fulinayo arrimaha la isku raacsan yahay. Madaxa wafdiga Mareykanka Salmay Khaliilsad ayaa ergada gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afghanistan ayaa sheegay in la sameeyay waxa ugu yeeray horumar wanaagsan oo dhinaca wada hadalka ah. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Suhail Shaheen ayaa sheegay in horumar wax ku ool ah la sameeyay, balse waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Wadahadalada Taalibaan iyo Mareykanka ayaa ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxna ujeedkoodu uu yahay in lagu gaaro heshiis horseedi kara in ciidamada Mareykanka ay ka soo baxaan Afghanistan, Taalibaanna ay nabad geliso Mareykanka iyo danihiisa.